علف إلى قبل كسناب وحمات اللقوق أبت وجهي لباد إن بدين تعرض أيدي شغاغد وكل حمرت دقمت علف إلى قبل كسناب يتجانا بخاصي مطاع كل أنا قب شو قايم برساب كقبل كسناب ما ملك دقمت علف إن مدح تغمت سلاطين وحكرت بغرية ولي بسراك الشكل دوين عيد مدى غلب كسيدا يدور هالكاس اللي قد داري ولي دقمت غيبي هرسنا لونا كلا قاضي أساسكي وحنا هالكاس كان لي برساب كقبل كسناب أحمد عبد موسى سلاطين وايل وحكرت يولي بسراك الشكل دوين عيد مدى غلب كسيدا دعبة واللقبة انتي هوري سوا هذا الشيء مر لبعض نوكو علينا يا انت مرتدة انت مرتدة والله بقول انه ان مرتي ان مين كيد تشوفتها انت مرتدة مر لبعض مرسد حبه وما هاد نقلنا وحا نوكو سو قربتين يا هلكا اوفردان الهي نو وايدين اوغي اننا وايدين اوغنا اود الله اسكرب نيجي ميني وحنو الهي كبرينا انو اجر يا حسنات دين كقرو هدا داشين يا هدا دعستين با labaad ajendaha labaad inuu ka soconayna marka dhaartu inoo dhameystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinka la wareegayo qolo waliba dooda feedka ay soo qoratan ba muddo u siin doontaano idinka idinta la yeyna taasi gali maayo ciidamada isdul jooga chaanis wanaagsan baan reer ciilifin maanta ugu bishaareynayna culaysna idinkana idinku ah nabadana baysu ah idinkana culays la idinka dulqaadayo waa nabadana baysu ah sida ay sheegeen janamadu ciidanka qaranka taliyihiisi anagoo ka wakiila oo dhammaanta iyo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay waxaan isla qaadanay labada ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baan isla qaadanay ummadda islaamkeenu u sheegaynaa miidiyahaanu sheegaynaa idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla saxi lahayn inaa cid waliba reer waliba in kooban ay noogu soo diraan laakiin waxaan isla qaadanay taliyihii kaga mas'uulnahay inay labadaasiba yihiin ciidan qaran saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno ayaantii horena hadalkii dambe aanu miidiyaha siinay waa ku jirtay iminkana waa joogtaan eedda halkaa ka dhacday iyo rabshada halkaa ka dhacday qaybtii ah hore u qaadeen guddiyey garxajsi iyo habar jecloy baa leedihiin tii hore aa qaadeenna ma fulin mid dambana waa ku biirtay culayskaas idinku idin yaalla sidaa ugu listaan soomaalilandna idin eegi suldaan saciid baa halkan ka dhawaaqay oo beelo gobolka dega labada beelood oo gobolka dega qaybo ka mida buu ugu dhawaaqay nidaam uu isagu markaa dan mooday gobolka sanaag annaga kuma jira baanu leen gobolka sanaag nabadgelyaanu ku haynaa nabadgelyaa lagu wada nool yahay nabadgelyaa lagu wada noolaanaya cidda nabadda ka baxda markay muuqato nabadgelyada cidda ka baxda markay muuqato maalintaasay taagnaan doontaa adduunyadana nebiguna wuxuu ammaanay oo ilaahay jecel yahay dadka saamaxaada ee wax cafiya tanaasulku ceeb maaha tanaasulku ilmada riyaal raganimada waxyaabaha ilaahay dadka kor ugu qaado ayuu cafigu ka mid yahay marka weligii ku xisaabtama inaa naftiinana dhowrtaan wixii ilaahay jecelyay samaysaan markaa garna qisanaysaan dadka idin yimaadana inaa dhowrtaan waxaan ilaahay inooga baryayaa ilaahay inuu ina cafiyo oo ilaahay inuu dembigaana dhaafo waa inaynu se saamaxno oo nabadii aynu ka run sheegno oo meheradaha furtaan oo dara weyne aynu tagno oo dadka gacanta aynu marino haddii ilaahay ka dhigo ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay maanta noo adkeeyo ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay maanta noo aqbalo ilaahay waxaan ka baryaa maanta in ilaahay qalbigiina isu furo ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in ilaahay arrintiina dhammeeyo dhammaan annagu ma dhammayn karnee ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn karee ilaahay inuu idin waafajiyo baanu ilaahay ka rajaynaynaa walaalayaalow wixii aynu iskoognahay wixii aynu isnidhaa waa in la oofiyo dhaarta marteen waa in la oofiyo walaalnimada waa in la beero ehelnimada waa in la beero sidaa uu sheegay suldaan maxamuud weligii inaa kala tegin baa wallaahi haddaa wada noolaan weydaan hadda joogiba maysaan ilin qof isdilaya meel gurigiisa wada hoyan maaye qof waliba gurigiisa wuu xidhaanaya uu ka tegi waxaad yeelaysaan oonu kusoo gabagabaynaya waqti adag bayn maanta ku jirnaaye waar wixii dambana ilmaaday riyaal siday tay u qaata ballanta adkeeya arrinka adkeeya ilaaliya waanu idiin ducaynaynaa allah idin waafajiyo iyo degmada iyo guurtida oo dhinac iska raacsan waynu u mahadnaqaynaa
labadeedii ergow iska ka ideynaysaan labadiina beerood ama beeshina isku mid ka ah heer ceel afoyn iyo sida hawshii nooga soo ururiseen waxa yar yar imkeen ugu hadheena aad baan idinku mahadnaqayna waan idin ducaynaa ilaahay ha idin barakeeyo waxa ogtiin ceel afoyn intay soo jirtay adduunka ee ilaahay abuuray aadama ku abuuray inta qolo ee ka tagtay ee ku noolaan jirtay waa garanaysa maxay kaga tageen waxay kaga tageen markay iskhilaafeen ee isdhiig tallaaleen ee isgaran waayeen ee iscuneen bay kaga tageen halka kane wax gaar ahoo ilaahay inagu siiyey oo dheeraadi ma jiraan innagoo inu dheer raba hadday tii timaado halkaa waa laga tegayaay ogaada waa aragtaan magaaladiinni se way kaatay waa aragtaan ubadkiinni siduu ekaaday waa aragtaan inta dooryihiinnu siday noqdeen waa aragtaan daarihiinni aad dhisateen lacagta wada geliseen aboorkaa u hoyday iyo dibirlaxa iyo qulaanjada u hoyata cid allaale cid ku nooli ma jirto quful baa wada sudhan masaajidada ku tukanayseen baa wada xidhan nolosha halkaa uga guurteen maaha halkii sax ahayd meel khaldan baa u guurteen oo aanay ahayn inaa u guurtaan waxa weeye halka nolosha aa wax ku noqonaysaana wax ku hantiyaysaana ku tarmaysaane aa dad ku noqonaysaane ubadkiinu ubad ku noqonaya oryihii nooriyo ku noqonayaan waxa weeyaan halka ilaahay subxaanahu watacaala inoo baneeyey wey waxaan leeyahay ree ceel afoyn maanta sheekh iyo shariif iyo boqor iyo suldaan iyo nin kasto caqli la dardaara buuda siiyo dardaaran ka qaata aniguna kaa ku la mid ah unbaan idin siinaynaa si tollimaa laydinla hadlay si guud baa laydinla hadlay si gaarana waa laydinla hadlay qaata idinka dardaaranka tan labaad midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay ka dulqaadaan idin leenahay arrintaasi hawshaa maanta wax horiyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa wacdiga iyo waanadii saaka sheekh cabdiqani yidhi ayaa wax walba inoogu filayd inaynu ku dhaqanno maanta dhaartu inta dhaartay keliya mee dhammaan intaynu halkaa joogtaynu waa dhaarsannahay jamaaci baynu u dhaarsannahay nabad baynu u dhaarsannahay waxaynu isku haynay hebel ha la dhaariye hebel ha la dhaariye war dhammaanteen waynu dhaarsannahay maanta nabad baynu u dhaarsannahay geddigeen intaynu hoolkaa fadhida iyo intaynu inaga maqa maanta nabad baynu sugnaa nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ay inaga xilqaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno halkaa aynu iska dhigno dadkii isdhex galo laysu furmo ilaahay qalbigeena sideenii isugu soo keeno ceelihii halkaa waa ku dhaartay horena waa u dhaartay ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii hore waa jabisana maanta inaydaan jabin nabadna hadday idinka dhab tahay geliyii intaa colaad gelisheen oo dumarkiina iyo caruurtiina iyo iskuulkiina iyo dhallinyaradiinu iyagoo suuqa usoo baxay oo nabadda u cayaaraya oo calamaad aan qaatay ergadu ha aragto ta ciidanka labada beelood maanta jooga ku samaysmay colaadii waxaan u dhaafayaa taliyaha qaybta saddexaad isaga ayaa faahfaahin doona laakiin si guud baan uga hadlaya si guud ayaan uga hadlaya ciidankaas laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka de madaxweyneha jooga madaxweynaha isagu tag madaxweyneha saa ka wakiila laakiin anagu taliyahaan wakiil ka nahay waxaan u dhaafayaa faahfaahin doonaa taliyaha qaybta taana waxaan leedahay haddii nabad dab idin ka tahay aroosa ciidankii aaaaaaasoo waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan garan hale lagu weyeysiyey anigu labada dhinac baan ka dhashay dadka ugu nasiibka daran baan ka mid ahay ee labada dhinacba ka dhashay labada dhinacba kuwa ugu nasiibka daran baan ahay haddeer haddii wixii ka bilooba waa beesheeda taas kuwa ugu nasiibka daran laakiin waxaan codsanayaa oo allaha weyna casa wajallaha ah uu hore inaan ka codsanaya in ilaahay inuu inaga saaro ceebta ilaan cid dambena meesha inoogu yiman cid dambena aanay isugu keenin iman cid dambe
أنا اسمو كان يبان ولا ما دلك هذا زبانت على لا ما دل هذا وراء هذا أنت كنت ترى وكورة يا أنت كنت ترى وكورة هي إلهي وحنا سلا إلهي وحنا وحنا كبر هي إن أنا دب أنا داس أنا أنا دبي نقص سوك دبي نقص سوك عين أي مرة نقدر نبات أنا داس مرة نقدر نبات أنا كنا نسوى لكن سوى كفترنا سوى لكن سوى كفترنا ده ورجع ساعة جاية لم لم تكا الله كفترنا وحنا كنا ريا هل كان وحبا لغو قاطي وحا إدبا كوكيلة إدبا كوكيلة برامج كيدي سيدي تاي وحا لوغوي وحا سيدي تاي لوغوي هانا عداتو هانا وتبرك بيان لو سقوي بعد مرك هانا وتبرك مرك مرك لو سقوي بعد إن شاء الله بإذن الله كريم وينك العدادة وينك العدادة وينك العدادة عندي تبسانة وين عداتة معنا وين عندي تبسانة وين عداتة عينا كايبي عينا باسوسة بايستان كما بدن دي لبرو بارك الله بارك الله يقول لبرو كبري لقى بلابا مالتا لقى بلابا مالتا تايم بارو قبلنا حد يبا يبا تايم بارو قبلنا عيدا كي لبدا نعبا ورحمنا بنام سيري وحيدي لبدا دي نعبا عيدا كودي ورحمنا إساقو سيدي سيبارو نوليبا وليبا وانو هيدا تلمان تيسي نوا هيدا لقى مقصر بنام سيري وحيدي انتانو يريان لهين عسكر لما قادوا سريان يا اي ايمان لها اينا واتشعال لها اينا سيبنا سنوك يتان انكو نبضا لمدن نعبا اينا نوك يتان بنام سيري واتشعال لها intaanay dala gelin inaan aanu xiriirno inaanu xiriirno inaanu wax dala gelin waxa ka mid noqon doona ciidanka ciidanka ay Soomaaliland ay leedahay ee amniga hol halka kaba qayb qaadanaya laakiin waa ku tala galay meel ku qayb qaata hadii baad waxaan insha Allah taala ku tala galayna ninka waxa lagu heshiyay anagu waxaan ilaalinayna nabadgelyada iyo wixii lagu heshiyay ninka inta ku xad gudba waan xulnahay kaasa nusab ismadan doona dadka wax garadka ama nabadoonka ama uqaashaan waxaan leenahay